toudaaiy kjooaa kusoo dhawaa war w dalkii dibadaba naga soo gaaday habeenkan caawa qodobaagudarolmadaxweynaha jamhuuriyada ayaa gaaay qatar si uga qeyb qaata howlaha furitaanka munaasabada dhaqaajinta koobka adduunka laba kunlabaaaaan oo sarasiya maanto galninkiidambe uga furmay oaduunka kubadacagtayaa ka urmay maantaalaaqodobadaas iyo qodobo kale a daawadeelad kula socon doontaan warkeyga habeenimo imikana kusoo dhawaada isagiyo fahfaasan bismilaahiraxmaaniraxiim madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geele ayaa gaadhay maanta galinkii dambe magaalada dooxa ee dalkaasi qatar

taasina waxay ka turjumeysaa sida uga go-ontay madaxweynuhu inla kordhiyay heerka xidhiirkii iyo soodhoweynta labada dal qatar iyo jabuuti balse sidoo kale muhiimiyad ay u leedahay ciyaaraha siyaasada madaxweynaha in la horoomariyo qeybaha kala duwanee ciyaaraha dalka madaxweynaha jamhuuriyada mudan ismaaciil umar geleya si weyn loogu soo dhaweeyey madaarkaasi caalamiga ah dowladaasi qatar ayaa iyadu ku guuleysatay inay dhamaystirto boqolkiiba niyoaka abayaashii dhaqaale looga baahnaa haday noqoto garoonada ee lagu ciyaarayo kubadaasi koobka adduunka iyo goobaha sidoo kale goronada loogu tala galay tababarada sideed garan oo weyn ayaa u diyaar ah oo loo diyaariyay ciyaartaasi oo ka bilaamatay dalkaasi qhatar adduunka ee labo kun laba iyo labaatan ayaa caawa si rasmi ah uga furmay magaaladaasi daaxa iyada oo ay ku tartamayeen ciyaarta u horreysan ay dhex martay qatar iyo sidoo kale ekwator dowladaasi eedalkaasi qatar ayaa iyadu martigelisay ciyaartaasi koobka aduunka ee sanadkantaasi oo lagu soo marti qaaday marti sharaf tira badan si ay uga qayb qaataan howlaha dhaqaajinta koobkaasi adduunka ee oo caawa fiidnimo ka furmay magaaladaasi dooxa iyadoo kulanka furitaankaasi uu dhex maray dalka martigeliya ee qatar iyo sidoo kale ekuator madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil qaadanayaan madax tira badan iyo sidoo kale ee wadamada ku tartamaya koobkaniyo adduunka ayaa kasoo qeyb qaadanaya boqorka dalkaasi iyo sidoo kale marti sharaf tira badan oo halkaasi ka hadlay ayaa iyagu sheegay in si heersara ah loogu qabsoomaya howlaha ciyaartaasi ugu horreyntii ayaa si rasmi ah uga balaamatay iyada oo lagu martigeliyey labada kooxood ee halkaasi ku tartamayay qatar iyo ekwator balse waxaa sidoo kale munaasabad ay u ahayd in madaxatirada badan leee kasoo qeyb qaatay ciyaarahaasi o ugu horreey madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geele si weyn loogu soo dhaweeyey dalkaasi ee qatar balse ciyaarahaasi ayaa si rasmiya u dhexmaray qatar iyo ekwator oo wareeggii u horreysay ee qatar lagaga reeyay oo xulkaasi dalka eqwator labo iyo ibir wareegii horreysay la taagnay kulankaasi ayaa aha kii u horeeyay xaflada furitaanka ee dhaqanka ah oo maanta si rasmiya goroonka albeed ka furmay koobkaasi aduunkae akunyowaxaana ciyaartaasi furitaanka ay ahayd mid dhex martay labadaasi kooxood oo caawa ciyaartaasa ay bilaamatay todobadii fidnimo kuwaasi oo laba iyo ibir ay taagneyd jamhuuriyada jabuuti ayaa maanta si weyn looga xusay maalinta caalamiga ee caruurta waxaana soo qaban qaabisay wasaaradda haweenka iyo qoyska oo kaashanaysa ee ururka qaran ee haweenka jabuuti unisef wasaaradda shaqada iyo tacaafimaadka xafladin ayaa muujisay muhiimiyadda u dalkeena u leeyahy ugu sareysa uu siinaya arrimaha xuquuqda caruurta

y jamhuuriyada jabuuti ugu duugda sidii kor loogu qaadi laa xuquuqda caruurta oo ah inwaxbarasho caafimaad iyo hooy iyo sidoo kale munaasabadani ayaa si rasmiya maanta guriga ummada uga bilaamatay iyadoo halkaas heeso majaajilo i sidoo kale ciyaaro lagusoo bandhigay oo caruur tira badaninay kasoo qeyb qaataen xafladani oo yao lagusoo afmeeray howlo todobaad socdey o soo qabanqaabisay wasaarada haweenka iyo qoyska si loogu baraarujiyo muhiimiyada ailada ilaalinta xuquuqda caruurta xafladani aadka u ballaarinayd ee soo qaban qaabisay wasaaradda haweenka iyo qoyska gaar ahaan wasiirada haweenka iyo qoyska marwa muno cusmaan aadan ayaa yadu si wanaagsan usoo qabanqaabisa taasi oo lagu soo bandhigay ciyaaro kala duwan heeso ee qeybka ah si kor loogu qaado ilaalinta xuquuqda caruurta

enfant organize duran plus dun smanwaxaan u dalbaadegeynaa xuska maalinta xuquuqda caruurta taasi oo ay qaramada midoobay inoo astiisay labaatanka bishan november waxaa la kaashanaynaa dhammaan laamaheyna kala duwan iyo kuwa farsamo intaba si aan u bandhigno waxyaabaha aynu hirgelinay iyo qeybahay noo harsanee caqabadaha yaal muhiimada la siinaayo caruurta ayaa tusaale ua rabitaanka siyaasadeed ee madaxweynaha jamhuuriyadda ee ku aadan kashaqeynta xuquuqda caruurteena iyo sidoo kale kuwa qaxootiga si ay u helaan daryaal wanaagsan dhegele lasoo <muchas> saaray ayaa sheegaysa in dhisida golaha qaran ee xuquuqalinsaanka iyo madal qaran oo ilaalineysa caruurtaay ka turjumayso in xukuumadda jabuuti ay siiso ahmiyad gaara mustaqbalka dhalinta ansixinta heshiiska xuquuqal insaanka koobiyo sagaashanaad ayaa xukuumadda ka go-an karu qaadida iyo ilaalinta caruurta geeskalena ka dhan ah unuglaasho kasta oo xagga caruurta horumarkan waxaa la danaynayaa in ay ka go-an tahay in dib u habeen lagu sameeyo dhammaan wixii layska xilqaadi karo ee dhinac walba hadii ay noqoto gudsha dhaqaale natiijooyin la sameeyey oo ku salaysan daraasaad ayaa ah in wanaagga caruurtu ay weli tahay walwalkeena iyado oo aan ka kaashanayno dhinacyada laamaheena si aan uga wada shaqeyno barnaamijka caruurta ee isku dhafan iyo in la meel mariyo qorshaha qaranee istraatiijiyadeed iyadoo la isku imaanayo si loo qaado go-aan adag o guulihii muhimkaa ee jabuuti usoo hooyatay edhinacyadaasi iyo kawada shaqeynta xagga

xuska maalinta caalamiga ee dhallaanku waa fursad aynu ku buujinna buu yidhi waxqabadkeenna ku aadan daryeelka iyo horumarinta waayaha caruurta sababto ah caruurtu waa mustaqbalka dalka waxaan kugu hambaliyeen buu yidhi marwo wasiiradda haweenka iyo qoyska sida aada uga yeeshay xuska maalinta caalamiga xus socda toddobaad adigaoo la kaashanaya ururka qaranee haweenka jabuuti waxaynu kala dadaalna buu yidhi ilmo walba oo ku sugan jamhuuriyadda jabuuti in loo adeegsada rabshadaha iyo in si qasaba loo shaqaalaysiiyo tan iyo marka uu dhasho buu yidhi waxaynu siinaa mudnaan gaara ugu horayn dhinaca caafimaadka sida barnaamijyada taglaalka iyo uurada taageero hooyada iyo ilmaha oo ku fogan badqabka caafimaadeed ee dhallaanka marka uu gaadha buu yidhi daa waxbarasho waxa uu helaa waxbarasho waxaana sanadada dambe lagu guulaysta buu yidhi in ilmo walba uu helo waxbarasho iyadoo oo gabdhaha yaryar aad dugsiga loo qoray sanadadii u dambeeyey kadib dadaal dheer oo dawladdu ku bixisay gobollada dalka gudihiisa gaar ahaan waxqabadka dawladda ee ku aadan buu idhi dhinaca dhallaanka waxaa ka mid a buu yidhi in gabdhaha yaryar lagala dagaalamo faaquuqa iyo daryeelka carruurta aan waalidada lahayn iyo kuwa kale ee derbijiifta ah xukuumaddu waxaa sidoo kale ay ka shaqaysaa buu yidhi in dhallinta loo suurto geliyo nool wacan saasi daraaddeed tobabaro iyo xifrado kale jaadjaad ah ayaa loo fidiyaa buu yidhi dacyarta saba helaan aqoon iyo xiflad ay ku shaqaystaan wasaaradda dhallinta iyo dhaqanka iyo tosboortigu waxay ka shaqaysaa abuur in la taabageliyo dhalin bad qabta oo firfircoon marwo wasiir waxaad gundhigu tahaburya dhammaan dadaalada kala duwan ee xukuumad ee ku tacalluqsa baxnaaninta carruurta laakiin waxtarka carruurtu ay naga mudan tahay ma aha mid guud ahaan aan ka gugaadhnay marwo waxaad gundhigu tahaburya sidoo kale dadaalka xukuumadda ee ku aadan in la debar gooyo carqalad waliba oo hor yuurarta arrimaha carruurta marka laga dhaqaaqa buu yidhi waxqabadka xukuumadda dhinaca horumarka bulshodhaqaale ee dalka waxaa muuqanaysa in madaxweynuhu mudnaan gaara uu siiyo arrimaha carruurta كدب قد بدها حساسية الرسم قال كاسيل لوجا شيء دي هو حساس الرسم يا لوكور إن لجودون سيو هدية ده يا بالمر عرر تجاس كسوق قبته كسوق قبعتي مناسبة ده عالم يجا يحقق ده عرر تا وهل كاسيل جودون من رئيس الوزراء هالجمهورية ده مدن عبد كامل محمد سلام رحان تاسين سوق بقابس وزير ده هوين كيقوس كده ضبط قرن oo iyadu ay ahayd mid baraarujin iyo wacyigelin ku saabsan xuquuqda caruurta dhammaan dalka ka qabsoontay waxaa sidoo kaleu joogtay wakiidka yinseef iyo xubnaha xukuumadda oo guddoonsiiyay caruurtii farabadan hadiyado iyo sidoo kale abal marino lagu xusayo xuquuqda caruurta waana farxad laisku garab istaagaya ayaa ay tahay guddoonsiinta hadiyadani caruurtani iyagu kasoo qayb qaadatay xuska caalamigae loo aasteeyay

katrian gomes kulankaasi ayaa ahaa mid diirada lagu saaray xiriirka iskaashiga labada dhinac gaar ahaan dhanka waxbarashada madam katrian gomes ayaa iyada usoo bandhigtay wafdigani ka socda wasaaradasi ooay kamid yihiin ee eh, kormeerayaal oo ugu horeeya emanuel baye qaabilsanaha iskaashiga waaxda afrika ee wasaarada faransiiska u qaabilsan waxbarashada qaran iyo dhalinta munaasabadaasi ayaa iyada ahayd mid dhib loogu xasuusanay howsha akaademiyga faransiiska oo la xidiira sidii loo xoojin laha iskaashiga dhanka macadka wasaarada waxbarashada qaran tbabarka xirfadaha iyo wasaarada faransiiska u qaabilsan dhanka waxbarasada qaranka iyo dhalinta qaabilsaskaahigagoohalkaas kahadlawaa kaogwaramay hawsha ee kormeerayaasa lagu soo gaaan jamhuuriyada jabuuti isagoo sidoo kale uga mahad celiyay booqasha kuyimid jamhuuriyada jabuuti sida ugusoo dhaweeyay wasiirka waxbarashada qaran iyo tababarka xirfadaha وزير كا واحد برشة ده قرنية توبر كحرف ده مدن مستفى محمد محمود وهل كاسي هذا الكشي دي وحوري وجوه رنتي والدين كم هاد إن الإسلام رهان تاسين سودوين ونكسن أيو أورجي سجو حسي الدور كلام هوران كي توبر كاسي دي طبعا أنسبكت رام بكر مريال الاستاجر أورج جبوتي أو يجو توبر كسو قادي مدة دور بلاد أكاديمية كلا دوين هذا الكاسي فرسيس كسي كر قادو أكون تود تاسي أكون هم بليين أيو هوشوفين يهير جلسي majmaca ciyaaraha oo lagu meermariyay siyaasada horumarneed ee waxbarasha intaasdheer in iskaashigan buulu suurtagal ka dhigay in la wanaajiyo hirgelinta faslada diyaarinta ee dugsiga sare elseo iyoisexgalka tnolojdijitaalk iyo sidoo kale barashada si loo xoojiyo aqoonta waxbarashada farsamada gacanta iyo sidoo kale waxa sheega in skaashigau yahay udub dhexaad awlowiyad kooaaduyahay isweydaarsiga khibradeed iyadoooo kor loo qaadayo sidii lasuedaarsala dhanka aqoonta iyo xirfada ee shaqaalaha wasaarada waxbarashada waxau intaasi raaciyay in booqashadiina maanta ay ka marag furayso sidii aan u xoojin lahayn buuli iskaashiga labada dhinacqaabilxogyguud ewasaarada arimahadibadayskaahiga caalamiga mudane cali xasan waftigeeni wasaarada waxbarashada qaran iyo dhalinyarada dalkaasi faransiiska ayaa usoo dhaweyn wanaagsan ugu rajeeyay xogeyaha guud ee wasaarada أرمها دي بدي إسكاشي جا محمد علي حسن وعو مارك رشة جا نكجو أنت إنه جرب استهجان عيدا وزارة دو حبر هلا إسكاش عصب يجارهن أباب الكذاق <applause> بحياش عصب اللي اللي جاي أو مشروع عندي بها بنت يجا جنت تبوتي وحقي شيء لتانق بعدا أرمها كو قاضي xogayaha guud e wasaarada waxbarashada ayaa isagu soo dhoweyn wanaagsan u rajeeyay wafdigaasi waxa uu sidoo kale sheegay in kulankiina maanta ay tahay mid kor loogu qaaday xiriirka labada dhinac fursadaasi ayaa uku soo bandhigay kormeeraha guud ee wasaarada waxbarashada dalkaasi faransiiska sida uu ugana mahad celiyay soo dhaweyntaasi diran oo kala kulmay mas-uulkaasi xogayaha guud e wasaaradda arimaha dibadda iskaashiga caalamigah

aqoonta dhanka amniga nidaamka dijitaalka iyo shabakadaha ujeedada tababarka k horow marka dijitaalkaoda dhexaado ah horow marka dawligee dhinacyada sida gaargalo sidaas <laughs> awgeed in kor loo qaado aqoontayaa ah ahamliyadda koowaad ee ku aadan dhamaan kasoo qeybgalayaasha laamaha kala duwan ee dowlada dhanka ciidanka iyo dhanka rayidka intaba si loo xoojiyo amniga dhanka shabakada internet-ka islamar ahaantaasi laga sugo amaanka eega tobabarkana waxa xooga saaraya fahamka farsamada iyo hirgelinta dhabta ay noocyada kala duwan ee weerarada jirta taasi u ogolaaneysaka faaideystayaasha inay cabiraan heerka amniga nidaamka iyo macluumaadka sda u heli karan nabadgeliyada internetka oo arrin lagama maarmaano ah isbedelka dijitaalka u guuleysta oo waara uo hofana koonkuransigana waxauu socon doonaa ilaa iyo afar iyo labaatanka bishani

ee uu soo hindisay buu yidhi madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geele isaga oo ka yeela buu yidhi dijitaalka mmid muhiim u ah kobaca dhaqaale ee dalkeenna saasi daraaddeed wasaaradda dhaqaalaha dijitaalka oo kaashanaysa midooda yurub gaar ahaan masuuca i dejeysay waxay soo hindista buu yidhi inay aada ugala shaqayso waaxdaasi barnaamijkaasi aadka u ballaadhan ee hindisaha geeska afrika wasaaraddu waxay adaa gu fogan tahaa buu yidhi horumarinta digitaalka waa yoolka koowaad ee dowladda ee a in la helo amni nidaamka dhinaca digitaalka taasi o ay nagala shaqaysa buu yidhi hayadda spertise france tan iyo sanadkii labadii kun <imitation> iyo kow iyo labaatankii amniga xogta iyo digitaalka waa ahamiyada koowaad ee xukuumada si loo helo adeeg amni iyo xog amni ah macluumaad dhinaca lacagta iyo sidoo kale adeegyada qudhoodaba horumarinta digitaalku waa udubdhexaadka buu yidhi horumarka dowladda

cafradanan ayaa waxaa kasoo qeyb qaatay agaasimahaasi guudas o ka guddoomay deeqdaasi qalabeed iyo madaxa iskaashiga ciidanka madaniga ee saldhigga caspetro andrea waxa xuseyn qalabkan iyo agabkan uu yahay mid xoojinaya awooda howleed ee dhanka sheybaarka islamar ahaantaasina suurto gelinaya inay ka gacan geysaan howlaha daryeelka bukaanada si kor lagu qaado caafimaadka dadweynaha dhinac kalena ay ka turjumaysa sidaay uga go-antaay iskaashiga labada dhinac taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha koloneel wacays cumar boqore iyo taliyaha ciidanka badda axmed daahir jaamac ayaanovembar kaga qaybgalay shirka labaad ee madasha badda caalamiga sacuudiga oo ka qabsoomay magaalada jidda boqortooyada sacuudi carabiya madashani ayaa ah midii labaad anad ee laqabto labadii sanaba mar taasi oo lagu waadoodo islamar ahaantaasnaay soo qaban qaabiyeen ciidamada badda ee boqortooyada sacuudi carabiya

xogayaha fulinta khatarta iyo maareynta masiibooyinka wasaarada arimaha gudaha ayaa maanta soo agaasimtay ee kulan ka qabsoomay howlka shirarka ee maayarka jabuuti munaasabad si rasmiya loogu wareejinayo qaxafiisyada iyo qalabka kombyuuterada oo loogu tala galay xafiisyada cusub ee gobolada dalka guddihi si loogu hortago khatara iyo afooyinka xafradani guddoonka qalabkani waxaa kasoo qeyb qaatay isku duwaha hay-ada pnuid wakiil ka socda hayadaha qaramada midoobay

ee degmooyinka waxaa kaloo tilmaamay in shanta xafiis goboleed loo adeegsan doono in lagu deeqo nidaamkan digniinta ah lagu horeysayo islamar ahaantaasina ay tahay mid loogu tala gala shanta gobol ee dalka gudihiisa s la socdo khataraha iyo masiibooyinka dabiiciga gobolka tajoorana ururka la magacbaxay saridow waa urur isaguo ololeeya la dagaalanka deegaanka ee la socodkaafaya dhowrka dhanka waxbarashada iyo taakuleynta qoysaska hayntoodu hooseysay ee gobolkaasi tajoora gaar ahaan dhaay ujeedada ayaa ah in kor loo qaado horumarwada yo ilaalinta deegaanka mashaariic muglaay ay soo qaban qaabiyeen oo loogu talagalay in haweenka daaladaas tiwladaasi dhaay looga faa-iideeyo kheyraadka fara badan iyo sidoo kale sida ay u ilaalin lahaayeen deegaanka oga hadday noqoto ee daay beertaasi dhaay ee ku taala iyagoo oo tababarkan ururkaasrdoogusoo qabanqaabiyey jixdameeyo haween oo kasoo gala jilay sadexda degmooyin ee hoos imaada gobolkaasi itorjoora waxaana aqoon farabadan looga diyaariyay sidii ay wax uga ogaan lahaynislamarahantaas ina la socon lahaayeen daryeelka deegaankaasi tababarkan ayaa ahaa midsi wanaagsan loogu soo qabanqaabiyay o kafadeyseen gabdho iyo dumar kasoo jeeda daai iyo sidoo kale degmooyinkaleh oo ka agdhowa gobolkaasi itorjora dhanka ciyaaraha ciyaarta jiidooga jamhuuriyadda jabuuti ayaa iyadu kaalinta labaad kasoo yesay ama islamaaataas kuuultaku guuleysatay iyaaraaciyaaraha baaskiilada ayaa maanta ahayd mid si rasmiya uga qabsoomtay hodeelka sharaton ciyaarahaasi oo shalay ka qabsoomay cadadkiisa koowaad ee baaskiilada oo labaatan kiloomiter lagu tartamayay ayay ciyaarahaasi ahayd mid ciyaartooyaasha ciiseya ciyaartaasi baaskiilada kasoo qeyb qaateen gaar ahaan ciyaartooyaasha iyagu kasoo jeeda xulka e ilaalada jamhuuriga ayaa e, kasoo qeyb qaatay ciyaartaasi so, lagu qabtay hudheelkaas sharatan si otelkamid ahayd waxaa ciyaartaasi kaalmaha ugu horreeya soogala lix ee kamida ciyaartooyaasha iyo ordiyaenada dhanka baaskiilada ah ee xulka ilaalada jamhuuriga oo colonel maxamed jaamac ducaali taliyaha ciidanka ilaalada jamhuuriga uu isaguo u mahad celiyay kaalinta ay soo taageen islamar ahaantaasina ku dhiirigeliyay inay intaasi kasii dheereeyaan wuxuu sidoo kale kuku hambelieyay dhammaan orodyaanada kale ku tartamayay dhanka baaskiilada ah in ay iyaguna dadaal kooga islamaraantaasina ku dhiirigaliyay taliyaha ciidanka ilaalada jamhuuriga ciyaartaasi baaskiilada ahayd ee labaatanka kiloometer ay ku ordayeen orodiyaanadaasi dhanka baaskiilada ayaa si wanaagsan lagu qabsoontay dalka iyadoo oo ciyaartooyaasha xulka ilaalada jamhuuriga ay soo galeen kaalmaha ugu horeysa tahi aad ioaad baanta shucuuteuictaa remdstonaytaaabushay aan federatin dcclismigu ay la garab joogsadeen manaw orodiyaan wadankan jiray agga baaskiiladak orda arxad gaaray i taam dadkii inay isu wada duuban yiii si maanta loo ameeyclasmo si aduunka kalena looga qaybgali karo

siklismiga jabuuti maadaragta kor loo qaadi karo sida orodada maadaragtay sida orodadaba aan caan ugu noqonay inaan baaskiladana caan ugu noqono isla wararka dhanka ciyaaraha ee jamhuuriyadda jabuuti laba ciyaartooyiy o ku dheelayay ciyaarta jiidooga ayaa iyagu soo hooyay ee ciyaarahaasi ka qabsoomay yaunde biladaha dahabka kaasi oo kale ah alexander xuseen iyo sidoo kale iilka dhalinta yar ee kaser oo sagoasaaso maxamed xasan saaso oo horey abihi u ahaa ciyaarto ee dhanka ajidooga waxaana ay soo hooyeen biladaha dahabka ciyaartaasi ka qabsoontay yand qodobka warka caalamkan idinku haya kusaabsan dhanka koob todobaiyo labaatan shirweynaha looga hadlayay isbedelka cimilada inkabadan laba todobaad kadib shirkii ugu weynaa ee cimilada qaramada midoobay waxa uu soo dhamaaday in kabadan hal maalin oo dib loo dhigay waqtigii loo qorsheeyay taasoo ka dhigaysa mid ka mid ah koobyada ugu dheer ee taariikhda ma ahayn wax fudud laakiin ugu dambeyntii waanu fulinay hadafkeeni ayaauu hoosta ka xariiqay gudoomiyaha shirkan ee masar saamix shukri bayaanka kama dambeysta ee ka dhashay tanaasulada badan ayaa ugu dambeyntii la qaatay iyaga oo lagu baaqayo in dhaqso loo dhimo qiiqa waa in si aad ah u yaraynabuuyihi qiiqa hadda tani waa su-aal ayse koobkani jawaabin ayaa uu sheegay xogayaha guuda qaramada midoobe antonio guteres qoraalka ku saabsan dhimista qiiqa ayaa sidoo kale ahayd mid si weyn loogu muransanaa iyado oo dalal badani ay dhaleeciyeen waxay u arkaan inay dib ugu laamayaan hamigii lagu qeexay shirkii hore gaar ahaan ujeedada ugu hamiga badan ee heshiiska baari ka qabsoomay in lagu xadido kuleelka caalamiga hal dhibidigree marka la barbar dhigayo xilliga warshadaha waxsoo saarka oo hoos loo yaray qiiqaasi hawada korugalaaye daawadayaal qodobkaa sida ugu dambeeya warkeygii habeenimo intan warkonool kale aan ku kulmayno waxaan idinku dhaafay dhammaantiinba nabadgeliyo iyo amaan allah Avec la nouvelle.